sida la sheegay shirkan waxa loo qabtay annagoo ah aqoonyahanadii iyo culimadii iyo wax garadkii ee Puntland inaannu baaq u jeedino madaxda dawladda ugu sareysa oo khilaaf ka dhex yimid. Ugu horreyn waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada in ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waddanku ay iskhilaafaan oo ummadii Soomaaliyeed ilaa 20 milyan oo qof dad ku dhow masiirkoodii inay isku khilaafaan oo isku qabsadaan arrin sax ma aha. Arrin shariicada Islaamka ku bannaan ma aha. Khilaafka waad ogtihiin, shariicadana Islaamka waa ku xaaraam. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu ina amray haddii la iskhilaafana markaba in la heshiiyo. Fattaqullaaha wa aslixuu dhaata baynikum. Allah ka cabsada oo dadoo waxa dhexdiinna ah ka heshiiya baa Ilaahay yiri subxaanahu wa ta'aala. Oo wanaag ku dhammaysta. Cabsidii baa la hormariyey. Maxaa yeelay khilaafka waxaa keena Ilaahay baan laga cabsan subxaanahu wa ta'aala. Haddii Ilaahay laga cabsado qof walba xaqa uu leeyahay uu raadiyo waajibka lagu leeyahay oo saarana uu la yimaado wax iskhilaafi ahaa ma jirin. Mar kale Allah waa tuu yiri subxaanahu wa ta'aala wa sulhu khayr, warin la heshiiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay inaan la heshiin. Nabigeennuna saasoo kale calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ina ku faray haddii dadka muslimiinta ay iskhilaafaan darajo kasto ay leeyihiin inay heshiiyaan. Oo waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa ahaa oo nebigu asxaabtiisa uu ku yiri sallallahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa badan? Asxaabtii haa markay yidhaahdeen, waa tuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, islaaxu daati lbayn, wixii dadka ishaya inay heshiiyaan wey. Riwaayo kale waatuu ku sii diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa fasaadu daati lbayn hiya alxaaliqa, inaan la heshiin oo la iskhilaafo waa midda wax xiiraysa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, looma jeedo timahay xiiraysaaye, khilaafku wuxuu xiirayaa waa diintii. Weliba khilaafku markuu gaaro dadkii ama madaxdii dawladda ugu sarreysay waa ka dhib badan yahay dadka la xukumo ama raciyada ama dadka darajaadka labada darajada sare ka hooseeya markay iskhilaafaan kanaa ka daran. Maxaa yeelay kan ummaddii oo dhan dhibaato ayaa khilaafkooda maxaan ku yidhaahday uu saameynay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad u tudhaan 20 milyan dad ku dhow oo Soomaali ah oo khilaafkiinu uu saameynayo oo uu dhibayo oo maxaan ku yidhaahdaa ay dumar leh oo caruur leh oo qaxooti leh oo dad waayeela leh oo khilaafkiinu uu saameynayo. Ilaa 30 sano ayaa Soomaali khilaafkeedii mara loola'aa oo shacabku uu ku baaba'sanaa khilaafka siyaasiyiinta. Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno dib ha u celinina. Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa ta'aala. Arrinta gabadha hadda khilaafka keentay Ikraam Tahliil, arrintaasi inay keento in dawladdii loo burburiyo oo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ay isqabsadaan arrin garam ah. Sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo xis ahaan midna marna gar uma ah. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq, waa diin, waa qof la dilay, dulmi lagu dilay, ama haddii inay nooshahayna hadde annagu ma naqaan xaqadeeda weli. Laakiin arrinteeda in la baaro si cadaalada loo baara waa waajib ummadoo dhan saaran, oo ugu horreyn dowladda saaran. Arrintaas marka inay khilaaf keento waddankii loo burburiyo, khatar loo geliyo ummadda jiritaankeeda, sax ma aha. In la siyaasadeeyo hadda waxa muuqanaysa gabadha dilkeedii waa la siyaasadeeyey, in la siyaasadeeyana sax ma aha. Arrinta waa in la kala qaadaa. Ummadda midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladda wada shaqaynteedana waa dhinac. Gabadha in cadaalada loo raadiyo kiiskeedana waa dhinac. Haddii la isa saaro macnaheedu waxa weeye Ilaahay dartiis kama aha waa wax dan lagalayo la siyaasadeeyey bay noqonaysaa. Marka arrimahayaan la isku qasin. Doorasho waqtigeed baa lagu jiraa, dowladda doorashaa laga sugay oo ra'iisul wasaaraha doorashaa loo xilsaaray, doorashadiina waa socotaa iyada horta inoo dhammaystira. Wixii aad ku heshiiseen idinku horta dhammaystira. Gabadha kiiskeedu way iska soo bixi doonaa, ay qarsoonaan maya haddii lahayn. Ugu dambeyn waxaan oran lahaa dadku hadday isqabtaan darajo kasta ha lahaadeen, waxay ama iyaga heshiiya ama cid heshiisiisa bay ogolaadaan. Walaalayaalow, idinku haddaad heshiin weydeen, ogolaada dadka idin heshiisiinay. Dadka hadda ka hor isku dayay oo saraakiisha dowladda ama ha ahaadeen maamul goboleedyada qaarkood sida qoorqoor iyo lafta gareen, iyagana waa ugu ducaynaynaa jazaakum allahu khayran.
runtii door soomaalidu ay lahaayeen oo shacabku uu lahaa ayaad qaarateen, ilaahayna ka ajar siiyo. Dadkii awlan dhexanta ku jiray ha sii wadeen, haddii dadka ay heshiisiin waayaanna dad kale waa in la ogolaadaa. Culimada iyo aqoonyahanada iyo waxgaradka kale ee talooyinka ay soo jeedinayaan waa in la qaata. Sida dareenka ay shacabka Soomaaliyeed uu ka bixiyey khilaafkaas, walaalayaalo fahma oo dhug u yeesh, khilaafka ha la joojiyo. Marna wax shareecada Islaamka ku bannaan ma aha. Idinka nafahaantiina dhib idinka soo gaadho mooye, wallaahi inaydan waxa ka kororsanayn. Waxa keliya hadda sidaan arkayno ay dantu ugu jidhaa waxa weeye waa ashqaas gaar ah oo u qaata iyaga khilaafka inay ka faa'iideeyaan, ay ka macaashayaan. Ashqaastaasan labada dhinac waxaan ka codsan lahaa, wariyaysan idin dhumaynin, meel danayaana idinka tuurin, u soo noqda xaqiiqada iyo danta iyo maslaxadda ummadda. Heshiiyana wax fiican oo war fiican oo heshiis ah inuu idinka soo yeero ayaan idinka sugaynaa. Maanta halkan waxaan isugu nimid waa shir jaraa'id oo dhammaan qaybaha bulshada Puntland runtiina aan isleenahay waxaa ku biirin kartaa ku biiriya arrimaha ka socda magaalada Muqdisho oo xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee dooratay dowladdii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii khilaaf dhexdooda ah ay marka hore iyagu isfahan waa iyo qaybsanaan ay ku bilowmatay, kadibna waxaa ku xigsaday qaybsanaan golihii wasaarada, waxaa ku xigay oo haddana hadda kadib abuurmay qaybsanaan ciidamada iyo dadka amni ka shaqeynayay, waxaa u dambeysay qaybsanaan golihii garsoorka. Arrintaas waa arrin dumineysa dowladnimada iyo inta yare Soomaalidu haysatay. Annagu marka tal ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha wasaaraha, waa la doortay, ilaahayna ummadood uga baqaan, wayna dhaarteen inay wada shaqeeyaan oo ku qasban yihiin. Ra-iisul wasaaruhu gaarsiin maanta ma tegi karo sinaba, madaxweynuhuna waxa weeyaan sidoo kale. waxa maanta muhiim ah waxa weeyaan in doorashada la aado oo la gabagabeeyo, haw tan aqalka saro hadda socotana la gabagabeeyo, tii baarlamaankana la boobsiiyo oo lagu dhaqsado, inaan islaana xalku intaas ku jira, iyaguna intaa yarta isu dulqaataan. Arrinka kalena wuxuu yahay dadka dhinacyada la kala safan inay u turaan dalka oo ay moogta arrinta muraaqaha lasoo saarayo iyo kuwa burinayana ay dowladnimada burburinayso marka dambena ay tegi doonto wax hadda la haysto wax ka xun. Marka in waxaas oo dhan is waxba tari doonin, aanan wixii moogtahay aan laga dhigin meel isku haystaan laba qof, waxaa waa hawl qaran ka weyn qof iyo laba qof in dhammaan mas-uuliyadda saaran ee madaxweynaha wasaaruhu ay eegaan inay ku isku qasban yihiin sinaba inaysan kala maarmin oo inay wada shaqeeyaan ay khasab tahay, inay isjeclaadaan ay khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guud ee waddanka in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaalla, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxa keenaba ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qaybsanaantaas muday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah culimmada leh odayaasha leh haweenka leh ay iyaguna codkooda ku biiriyaan, in dhaqdhaqaaqa bulshada uu looga hortago wax allaale waxay keeni karaa xadgudub ama dhibaatooyin, in dhammaan laga garab istaago oo hadda meeshaan taagana aan hoos laga dhicin. Insha allah intaan soo jeedinaya Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf aan kusoo dhawaynaya.